footsteps. Who's down? I wasn't paying attention. That's all right. Left information out. Okay? There's a number of inconsistencies. Way murugaysan tahay gabadhan yarta ah. Sidaad u jeedaan way ilmeeneysaa waxana ka muuqata cabsi iyo argagax. Maxaa ku dhacay gabadhan yarta ah? 911, what's your emergency? Saddex nin oo bistoolada ku hubeysan ayaa guriga soo galay, waxayna toogteen labadeeda waalid. Laakiin, xaqiiqada ka fog murugadan iyo ilintan, waxoo dhan waa ay jilaysaa, waa been. Waa Cabdiqafaar Gamaadiid oo idin leh meel walba u joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkeen waxaan kaga hadlaynaa maanta qisada gabadhii dishay labadeeda waalid, gabadhaasoo lagu magacaabo Geneva. Haddaba sidee suurtagal ku noqonaysaa in qof uu ku dhiirado ama xitaa uu ku fakaro dilka labadiisa waalid? Kolley qofkaas waa qof habaaran ama maskaxda looga jiro. Qoyskan waxay ka soo haajireen Vietnam waxayna imaadeen Toronto, Canada si meeshaas nolol wanaagsan ay uga helaan. Qoyskan waxay ka kooban yihiin 4 hooyo, aabo, wiilkooda orodka ah iyo gabadha qisadan ay ku socoto ee lagu magacaabo Geneva. Aabahana mar walba waxa uu jeclaa in ubadkiisa ay u noqdaan ubad horumar sameeya kana dhex muuqda bulshada. Noloshooda iyo waxbarashadoodana waa uu ku dadaali jiray. Waqtiga ay Canada imaadeenna aabahan waxa uu helay shaqo aad u fiican. Isaga iyo xaaskiisana waxay soo gateen laba gaari aad u qaali ah. Noloshoodu way iskugu aadanayd. Labadiisa ciyaalna waxa uu geeyay waxbarashada isagoo mar walbana wiilkiisa kula talin jiray inuu noqdo mechanical engineer. Sidoo kale aabahan gabadhiisa waxa uu kula talin jiray una la jeclaa mar walba inay dhigato medicine oo ay noqoto doctoressa. Nolosha qoyskan waxay iska ahayd nolol caadi ah oo toosan. Aabahana waa uu la dhacay dadaalka ay gabadhiisa waddo. Waxay u keeni jirtay report formyada lagu diiwaangeliyo resultiga. Bundadeedana aad ay u fiicnayd ilaa ay ka qalin jibisay college-ka qaadatana shahaadadeeda diplomada ee caafimaad. Waqti kadib gabadhan waxay bilowday waxyaabo aan lagu aqoon inay xaafada waqti dambe oo leeta ay imaado, dabeecadaheedu isbedelay iyo xanaaq zaa'id ah oo aan lagu aqoon. Laakiin aabahan oo aabo caqli badan gabadhiisa ayuu ka shakiyay, wuxuuna ku bilaabay dabagal. Waqtiga ay xaafada ka baxayso, meesha ay tagayso, asxaabta ay la socoto, dadka ay la kulmayso, waxaasoo dhan ayuu dabagal ku sameeyey. Aakhirkiin wuxuu soo ogaaday inay la socoto oo ay u tagto waqtigeeda ugu badan ee la qaadato nin daroogada ka ganacsada oo drug dealer ah. Kadib aabaha gabadhiisa si degan ayuu ula fariistay, wuuna weydiiyey waxa ka dhexeeya iyada iyo ninkaas, waxayna u sheegtay inuu yahay saaxiibkeed oo ay jeceshahay. Sidaas oo ay tahay aabaha gabadhiisa intaas ogamu harin oo baaritaan kale ayuu ku sameeyey isagoo soo ogaanaya waxbarashadeedii. Wuxuuna soo ogaaday in waxbarashadeedii iyo waxyaabihii ay u sheegi jirto dhan ay tahay kakac, waxaasoo dhan waxay ahayd fake. Report formyada iyo waxyaabahay u keeni jirtana waxay ahayn waxyaaba ee bannaanka kasoo sameysatay oo feeg ah, oo gabadhan waxay lahayd laba weji oo kala duwan: weji wanaagsan ee aabaheed kula dhaqmayso iyo weji khaldan ee bannaanka ku joogto. Arrintan aabihii waxay ku noqotay layaab iyo fajac. Gabadhiisoo waxaasoo dhibaato ah oo u maray iskuul fiig oo ka bixiyey, buugaagta iyo qalabka u baahan tahay oo idil uu u soo iibiyey, agtiisana ee ka ahayd gabadh wanaagsan oo waxbaranayso, waxaasoo idilna waxay ahaayeen wax feeg ah oo aanan waxba ka jirin. Aabahan gabadhiisa wuxuu ciqaab ooga dhigay xabsiguri in taleefanka uu ka qaaday, aysan la kulmi karin saaxiibkeed, qofna aysan la hadli karin. Wuxuuna u sheegay aabahan gabadhiisa la kulanka ninkaas daroogada ka ganacsaday inuu ku xigo dhimasho. Muddo bil ah oo ay gabadhan xaafadda ku cakirneyd way adkaysan weyday. Si qarsoodi ah ayay taleefan ku heshay, waxaana la hadashay oo la xiriirtay saaxiibkeed. Waxay u sheegtay dhibaatada haysato iyo inaysan xaafadda ka soo bixi karin. Isla waqtigiina waxay ku heshiiyeen oo ay bilaabeen qorshe ah in gabadhan xaafadda ay ka soo baxdo, laakiin xalka keliya oo ay xaafadda uga soo bixi karto waa dilka labadeeda waalid. Saaxiibkeed ayaan u xil saartay inuu dilo hooyadeedii aabaheed kana kaxeeya xaafadda. Sidaas ayaa xal u aragtay dilka hooyadeedii aabaheed si uu ula kulanto saaxiibkeed. Taleefankaas ay sida qarsoodiga ah ku heshay ayay ka wada hadlayeen saaxiibkeed, iyagoo qorsheynaya dilka hooyadeedii aabaheed si ay meeshaas uga baxsato. Waxaana lagu ballamay waqti habeen ah in hawsha la fuliyo. Gabadhan saaxiibkeed waxa uu soo ijaartay oo lacag soo siiyey saddex nin oo gangs ah. Saddexdaa nin ee hubeysan qaabka ay guriga usoo geli lahaayeen, waxyaabaha ay sameyn lahaayeen, meesha ay fadhiyaan hooyada iyo aabaha, waxaasoo dhan waxaa hagayo gabadha iyadoo adeegsanaysa taleefanka weliba message u direyso nimankaas. Waxaa la gaaray waqtiga habeenka ee lagu heshiiyey in la dilo labadeeda waalid. Saddex jeer ayaa nalka qolkeeda damisay, waana signal ama baaq ay u baaqaysa tuugada bannaanka joogto, iyagoo ka fiirsanaya ama ka ogaanaya nalkaas in la deminayo daaqadda. Hoos ayay usoo degatay, waxayna ka furtay albaabka. Kadib si tartiiba ayay qolkeeda ugu laabatay, message ayayna usoo dirtay iyadoo dhahayso hadda hawshu isku aadan tahay ee soo gala. Saddexdaa nin ee hubeysan ee dilka fulinayana waxay iska dhigayaan tuuga guriga usoo dhacday si hadhow booliska aysan gabadha uga shakin. Guriga ayay soo galeen ayaga ku qeylinaya aawa lacagtii aabihii hooyada ayay soo qabteen, indhaha ayay ka xireen. Tuugada mid ka mid ahna wuxuu aaday gabadha Geneva, waa u soo qabtay, gadaal ayuu u xiray si hawsha ay ugu ekaato tuugo wax dhacayso. Nimankan waxay bilaabeen in xabada ay ku furaan hooyada iyo aabaha. Gabadhan waa ay soo qabteen, labadeeda gacmood ayay gadaal ugu xireen ayagoo kula xiray jaranjarada.
كدب أيجو أنا وحبق هذا أنا أيجو جل إسكاب بحين ما دام قرشه ذبيل كأفليان سلامر كان جبر وحقي وعدي بولس أيضا كوك قيلين سوين السنة توج أيجو جل صاج الشيء وحقينا توكتين هو يذا يا أبهي ماشي بولس أيا إماضي أبهي ما أصلا إما نسيب وانا إسبتال كأيا لجيه كوما أيجو جلي لكن هو يذا وايد إماضي بولس كان شقده هذا بارتانك أيه بلابين أيجو أجانا يقاب كذيل كأودع أي يدات كذيل كجستي لكن مدة بولس السويدين أيا توج ذا جل صاج الشيء دات كان ديلي لكن أنا وحبق هذا نوع محي قول له حياة للي بقار الأد وقالئه لابتوبيو تيفي أد وين يلا عكاش أه وآبهن لها انت بما إسان قادن توغيدا بوليس كان شاكيغو ذا أغوين ماشاس أيوكا باللوضي مدى كلاو اي بوليس كاكشاكيان وحي أهيد قبرنا انجنيفا سيديس ورتقال كون نقوط إني صوو عدى بوليس كا ما داما لابد يدقع موت اي اسكو لحرناين قدال قدال وليب أيضو لغو لحرين شران شرادا بوليس كو حي كشاكيان قبرنا وحينا بلابين إني سؤالة ويديان One of the things you have to remember is that your dad was there, okay? And your dad had a front row seat to all of this, okay? And your dad's a very smart man. Telephone ayaa loo dhiibay ayadoo la imtixaanayo lana weydiinayo sidee suurtagal ku noqoto inaad soo wacdo booliska adiga oo labadaada gacmood ay gadaal gadaal isku xiran yihiin. Telephone-kana meeshaas ayaa loo galiyay isla markiiba waxay ogaatay in mission ku jirto hadalka ayay bedeshay. وحنا شكت جعمهج أنت كما إسن حرنين وحكي حرنين جربها تلفون كنا سمع هذا أيان أفرج ماشى سأين بوليس ككواعي بوليس كان هذا الكذي ويقول لين ولي أيوة شكسن لكن مدة أي ولي سويدين أيان أياه سيداي صرتقال كنا قانسا إن أنت توجا ماشى صاجشة ويا أبيه أي دلان ولي بعدين مرقاتيها أي كتجان أو إسن دلين كبرنا نوجيده ذا عرقتي أبيه دل كل لغة تجاي أياه كوما كصاكعي بوليس كانوا حي بلعبن إن أباه سؤال ويديان وحنا بوليس كأشى جاي إنه عرق جبر ديسا الله هذا لسان من كتوجا ذا يقول جيسا أصلا عي بوليس كانوا حي سي ويديان سؤال كصعب سن جبرنا إلا السوق هذا بوليس كجبرنا إنه حبرش هذا يدي ينالش هذا إذا لنا إهتفك وأباه حبس جول كنجاي ما دام إلا كل ميجرت إنك هصدرك دي لقى بوليس كانوا حأصلا بتن جبر أيجو ويديني سؤال كصعب سن صاحب كات وقدم بنتين بوليس كحسوق هذا قرشة هدي لك إنا كدم بين جبرنا إن شنافة كصاحب كات وحين بوليس ككذب التجنا وساق بتن صدق هذا إن إجلسة تدلك أنت هذا بوالق بتن حبس كأيان على النجاي جبرنا قصة هذا وحقيقة القصة الله يا بي ومرجله مقال كان إن أنت سئين ووأجي هاي هدي أنا قصبته السود وو مقال كان الله جنه صدق بدن وسيجار وقت جا جنا تكون هتصنت هاي